السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ودل هانتين به داود يال ملك استو دنيا دعالة ده نقل سعوتان داود ياش يدقيمها قدر انت شرفت كرامة عساها سماها وناقية حقلتها نقام دنو وحاد كسو دوا تان وركي كوب نايا تلفشن كعالم اقى سي بي ويدقاي مرا يحارون تا تلفشن كو كل يهي مقارة دهار قيسا وحاور كيدي سو تشيدين دونه انقو احمد سكي ابراهيم محمودة aan ku bilaabay madaxweynaha dawladda federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa raisul wasaarihiisa waxa uu ku eedeeyay inuu gudan waayay waajibaadkii loo igmaday ee doorashooyinka waxaanu ku baaqay in dib u jeheyn lagu sameeyo doorashooyinka golaha shacabka raisul wasaaraha dawladda federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhinaciisa madaxweynaha waxa uu ku eedeeyay inuu qorsheynayo sidii uu kursiga u sii joogi lahaa madaxweynuhu isla markaasina uu hadda carqaladeynayo doorashooyinka waa sida uu hadalka u dhigay dhinaca kale qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka rayi dhibtay arrintani ayaa sheegay in baarlamaanka hortiisa uu madaxweynuhu shaqada doorashooyinka ugu wareejiyay raisul wasaarihiisa waa Roble shacabka ayaana aragtidooda waxay ugu baaqeen madaxweynaha inuu faraha ka qaado raisul wasaaraha saraakiisha amniga ee dalka Congo ayaa sheegay in qof neefti hura oo xalay isku qarxiyay baar lagu caweeyo oo ku yaalla magaalada Beni ee bariga Congo halkaas oo ay ku dhinteen ilaa 6 qof oo ku jiray qofkii weerarkaasi fuliyay gudoomiyaha gobolkaasi ee Sifo ayaa sheegay in ciidamadu ay soo taageen qofkani weerarka soo qaaday oo xidhnaa walxaha qarxa kaasoo doonayay inuu gudaha u galo baaray dad aad u badan ee ku caweynayeen balse markii dambe ay suuro gali weyday inuu gudaha u galo ayuu isku qarxiyay albaabkii hore ee lagu celiyay golaha wakiilada Soomaaliland ayaa yeeshay fadhi ay albaabada u xidnaayeen kaasi oo dibad joog ay ka ahaayeen warbaahintu shacabka iyo dhammaan marti sharaftuba markii uu soo dhamaaday fadhigaasi xildhibaan Xirsi Cabdullaahi Xirsi oo la hadlay telefishinka CBA TV ayaa sheegay in kulankani uu ahaa mid ay mudanayaashu isku laab xaadanayeen kadib khilaaf adag oo mudanayaasha labada u kala jabay kaasi oo ka dhashay doodaha sharci ee dhaqangalka iyo wax ka beddelka xeerka nidaamka furista ururada siyaasadeed ee xeer lambar 14 2012 daawadayaal wali waxaan ku jirnaa wararka Soomaaliye wasiirka amniga Soomaaliya mudane Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa qoraal u diray agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya taliyaha ciidanka booliska garoonka diyaaradaha ee Aden Cade ku amray inaanu dalka ka safri karin taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Cabdixakiin Maxamed Dirir oo dhowaan eedeymo culus u jeediyay raisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kaasi oo sheegay inuu musuqay dhul ay lahaayeen ciidanka badda ee taliyaha uu ka yahay wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa wakaaladda wararka Ruushka ee Interfax ayaa sheegtay in ciidamo ka badan 1000 askari oo Raashiyaan ah ay dib ugu laabteen saldhigyadooda rasmiga ahaa kadib markii ay muddo bil ah heegan kaga jireen aagga farmeed ee u dhow xadka ay la wadaagaan Ukraine wakaaladda Interfax ayaa waxay sheegtay in ciidankaasi ay qayb ka ahaayeen dhowlatus military oo ciidamada qalabka sida ee Ruushku ka sameeyeen dhowr gobol oo u dhow Ukraine oo uu ku jiro gobolka Crimea. Daawadayaal, halkaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa warkii koobnaa ee telefishinka caalamiga CBA. Warkoo idinka imanayay xarunta CBA oo ku leeyahay magaalada Hargeysa waxay idin soo jeedinayay anigu Axmed Saki Ibraahim Maxamuuda. warkan mid lamid ah intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah nabadgeliyo.